السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي نقالي قد ما أنت وايد مود السلامي وحرجيني أنا وضع عافمات قبطان أنا قلنا سيدا سلمي دواء عافمات قبنا وحان سيدا صاحي بدا عاوما روتين ودوبتد روتين ما هني وحا قبانا يو ساكا هل ساع شقدا آذي با طبان ساع كسو بحي عيال كان سوك حيي قريقا إماضي وسيدا حلو وكلا تقني هاول فربضان باتالو عشاء إلا كريو شقا بضان إلا قبطو meelo bal waxii meesha aan dhigayba yaalan wax meel laga qaaday ma la ila saakoob lagu kala tagay markaa waxaan sii saaxiibadaan fiidiyowga u duub ayaguna shaqada geeskooda ka qabtaan rootiin yarna iska noqoto marka galoofisiyadeena ee mindiyihiina soo qaato way caawinaysiin soo dhawaada wixii wadankaas weeriyaal waa dhaqay darbiyadu waa dhaqay gaariba iska dhigay ilaahay amarka makiinada weelka lagu dhaqay ii taala laakiin sama isticmaalo weelka dhan waxa sameeyaysaa intaad wixii raashin ku har haray ka gurtid wixii wasakh ku yaala biyo kaga shubtid kadib makiinada ku gureysa waxa soo dhamn markanta waqti dhumaysa waxa ay igala fiican bayna gacanteeda ku dhaqdo chicken iyo bris barba ina kariyo anasna wuu yimaaday 10 saac iyo 4 daqiiqo asagana xaafada yimid chickenka iyo hawsha oo dhan waa ka adka laakiin sida chickenka qolofta looga saaro ilaa hadda ma baran waan reebaadiinimada meela chicken laga cunin baa ka imaaday ninkaana xoogii adduunka ay asaga u soo kaxeeya chicken adii qolofta laga saarayo asaga jooga ilaahay amarka chicken qolofna ma cunin karaan chicken taba yaa alaaya nafti baa ku bartay halkaan marka imaaday baa bartay weeligay chicken ma cunin beenta ma fiicna inta wadankii joogay marka asa ugu yar waxa ku jira baasha nada sagaarada sas qolofta uga saari jiray baashan qolofta ka saar waqtiga aniga oo dhanba chicken taana inaga qaadatay ugu dambeyn xeeradana lagu soo riday wixii qudaar wadanka yaalana dusha ka marinaya xoogaana way isku huurinaya inta brisk soo qasaasilinayo qudaarta kala soo jirjiranayo ayada cabaar bay siina sanaysa way daash sidii loo wadwadeeyay shimbirta maanta oo dharifayna halkaas ka kaga soo dhamaanay biyihii aan briska ku karin lahaa baa dabka soo saartay briskina si fiican baa u soo dhaqay briska marka biyaha koowaad iyo biyaha labaad ayaga dhan waa wasakh marka 4 ilaa 5 jeer aan biyaha ka daadiyay kadib baa biyaha kala dhigay waxa rabaa markuu jilco 30 daqiiqo camal yaalay in asagana kariyo chicken tan kaliyeed
مكسو بحيسي برادو إيو حاوسو قاتي إيو حرابا بسالنا كدارو أهوس لقليو إيه قدام حرابا إنا هوس لقليو فاري كما قد نفان نوالا هوشو ولو إنو سعطا إلا هدج كذا كدامان لأنا هاي أنا سنة إلمو حقوليق يا قران كدب دقسيق مركو لماذا إسكول بفريا إسكول كاسوا أساقنا وحاكورا ده سودا دقيق عمر بيكو قادن إساس إسكول إدقسيب أولي حياني غانو عمتضا سيكرينيا دقسيق بريس كو كرين لها باسوقا تاي سليد نواكو داري بريس كرين BHD باكو دتين لأيدين مشار حيا دو بريس باكرينيا وقجاران بريس كا تقانين باكرينيا مركا إلا هذا شكديني باقي احتاجنا كمان على ما chicken kaligis ba hoos galiyay waxa rabaa markuu 180 bislaado ila briskuu ii bisiliyay inta isku daray labadoodan hadana ina hoos galiyo marka isku daray waaba idin ilaaw saaydin ku tahay hadda waxa way anoo ka soo saaray way iska kay qaatay intaasna saani ku soo baxday cashada caaw dhal rifanay qaabkan ku soo baxday chicken saas uu gudutay baradada way bislaatay cashada dhowrka saacadood la soo rifanay ugu dambeyn waanigi kariyay ilmaha toodi ba isku hormariyay anas baasiinaya aniga waxa rabaa qolkay maanta dhan ku ciyaarayeen waxa mooda meesh ciyaar ku ciyaaraan ma aragtay xanaanooyinka iyo qaybta ciyaar ku ciyaaraan buu egyay asaga rabaa inta galay ina shaqo badan ka soo qabto asna ilmo u sii cadeeyaa si siixinaya hawsha fari kama qodna faanoole saa galab 10 saac markaa imaana u istaagna wali waa u taagna cidna ma nasan saacadan wixii ka bilaabatay qolkan qandaraas ba kula wareegney ciyaar ba ku daawaneena film ba ku daawaneena waqtigooda ay ku qaateen waqtiga dadku waweynaa ba soo haray darbiyada xataa sharootooyin ba lagu dhigay darbiga waxa laga dhigay in isbitaal joogan dad bay ka dhigeen marka adigu yaan wariin ku daalan shaqo badan ba qolka ka soo qabtay halkaan waxa ku diyaarinaya dharkii biri la xiran lahaa aniga iyo saarin wa joogina hadii lahayd ma biri ana si sabiha baxay dharkeeda ba miiska ugu soo diyaariyay saa subaxii loo raadin oo mataqaana subaxii loogu wareerin dharraadin jikadii baan raali gelin ugu dhaqaaqa jiko raali noqo shamac baa u shiday mar dambe laguguma qeylin doono hawl dambe laguguma qaban doono ilaa biri albaabkaaga lama soo furi doono iska raali ahoo raali gelintii way qaadatay shamaceeda u shiday albaabkeeda u soo xiray raali ahoo baa iraahday aniga soo haray markaa anigana waxa rabaa trisho inaan iska soo dhiga trisho soomaali trisho hindi maaha atrishada ayadoo hidiye dhaqanka soo xirtay muraayada idin ka soo salaamaysa 10 saac galabnimo markaa iimaanay ilaa iyo haddoo 2 saac bar habeenimo la marayo cid kaba iska bixisay cidna satay midna ma lahan hadhow tan dadku waxay u maleeyaan Yurub inaan si raaxo leh qofku isaga joogo isaga baashaalayo filin yar ku tuuranay cashadeena soo qaadanay habeen wanaagsan de caafimaad iyo nolol waarta idin rajaynaynaa bye.